maanta oo aynu joogno shirweynihii lixaad ee ururka soosof oo dalladaha maxalliga ah ee faraha badani ay ka kooban tahay oo ay ka mid yihiin ilaa iyo xad rugta ganacsiga ganacsatada reer somalilan iyo ururada maxalliga ah oo weliba ururada haweenka u badan waxay inoo markhaati furaysaa taabagalka nidaamyadeenna dowladeed nidaamkeenna nabadgelyo iyo degganaanshaheenna inoo suuro gelinaya ururada noocan oo kalehi sida ay maxaanku ihahdaa ay taabagalka uga yihiin somalilan waa markhaati aad iyo aad inaga furaya waxaa kaloo markhaati furha intii yaradii aynu ka daawanay bandhigii ay soo daayeen doorashadii berigii dhuwita doorasho aad iyo aad u culus ahayd qaybta ay ka qaateen soosaf nagaad iyo ururada kale maxalliga ee dalkuna aad iyo aad bay waxay u yihiin wax taariikhi ah oo aynu oran karayno oo aynu ku faani karayno inaynu horumar fara badan ka gaadhnay waxa qura aan doonayaa inaynu maanta aynala gudbooni waxa weeye ururadani maadaama guddoomiyuhu warbixintii uu bixiyey ay ku jirtay isagana muddada ay soo jireen labaatan sannad ku dhowaadka ah inay mar walba shirarkooda u qabsanayeen xilligii ay iyagu qorshaysteen taasina waxay noo muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo hannaanka maamul iyo siyaasadeed iyo bisayl ee ay gaareen maxaanku dhahdaa iyo bulshadeena qaydkii waxaynu ka war haynaa meelaha la odhanayo caalamka ay ka hirgalaan ururada bulshada xilliyadan iminka maanta la joogo waa xilliyo ama waa dal la odhan karo dalkaasi waa dal degganaansho nabadgelyale dalkaasi waa nimaan dowladeed oo degan leh dalkaasi waa nidaam dimuqraadiyadeed leh dalkaasi waddanay ka jirto nidaam siyaasiya oo bisayl waayo haddii kale dowladaha qoorta kaga duubnaan lahaa ururada mar walba aan degganaanshahoodu aanu wanaagsanaan lahayn run ahaantii labada meelood ee somalilan aad iyo aad taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada somalilan sida ay u kortay iyo civil society-geedu sidii u koray waa laba arrin oo aad iyo aad loogu fahmo waxaynu kula ballamaynaa ururadeenna civil society-ga ah bulshada ka kooban tihiin ururo ganacsi ma tihin ururo siyaasina ma tihidin waxaan doonaynaa inaad kortaan waxaan doonaynaa inaad halkaa kasii asii dhaaftaan waxaan doonaynaa halkaa inaad qayb ka qaadataan horumarka nabadgelyada bisaylka siyaasiga ah dhaqanka suubeen ee somalilan ay ahaan jirtay shareecada islaamka in aad bulshada qayb weyn aad iyo aad uga qaadataan oo aynu aad iyo aad isugu xidhnaataan oo aad iyo aadna halka aad maraysaan uga sii kaaftoontaan waxay muujinayaan xaqiiqada rasmiga ah inay ka bislaadeen oo ay ka horumarsan yihiin nidaamka ina ragaadiyey ee bulsho kasta oo afrika ku nool ama caalamka saddexaad ku nool ee la yidhaahda qabyaaladda inay ururadeenan bulshadu ka bislaadeen geedi socodkooda iyo shirarkooda iyo siday isu soo bedeleen baad ka garanaysaa waanu ku hambalyeynayna waxaanu se jecelahay inaa halkaa kasii aad kasii kordhisaan aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa kolle anugu ballamo kalena waan lahaa aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa doorashadeedu inay si wanaagsan oo nidaam la u dhacdaa baanu idin rajeynaynaa inaad gamcaha isa saartaan baanu banaynaynaa calaf waa intii alla qoro ciddii alla uu siiyaabaa maxaanku idhaahdaa ee kusoo baxaysa sida nidaamka wanaagsan usoo nidaamiseen ayaan idin hambalyeynayaa inaa iyadana u dhammaystirtaan aad iyo aad baa u mahadsantihi